dadka barnaamijkan ka qayb galaya oo isugu jira xildhibaano culamaa udiin siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaan siin doonaa fursado sidoo kale waxaan wareysan doonaa lamaanahan garabkayga fadhiya oo waayahooda ka warbixin doona iyo sidoo kale sida u arkaan garab istaaga ummadda Soomaaliyeed oo wada jir ah oo caawa hortooda fadhida kuwa kale oo tiro badan dunida oo dhan ay ka daawanayaan qaar kalena laga yaabo in uu gaari doonto fariintooda haddii Allah ugu dileedno marti sharafta waxaan ka codsanaynaa in dhaqaaqa ay yareeyaan markan waxaan guda geli doonaa barnaamijkeena waxaana wareysan doonaa lamaanaha caawa martida oo Dalsan TV studio fadhiya marka hore dareenkiina ayaa rabaa inaan idin weydiiyo waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdiraxmaan Muqtaar Dalsan TV ku soo dhawow Soomaaliya ku hor fadhido oo way ku daawanayaan Dalsan TV studio joogta maxaa ku baxay caawa waxaa ii muuqdo walaalaheena Soomaali oo aad noo daawanayaan aad noo muuqdo marka walaalaheena Soomaali intii garabna siisay iyo intii banaanka joogto wada maasantiisa wada dhantiin ani wada salaamaya way aad u maasantahay annaguna waa ka qaadnay Ruqiya Cabdullaahi Maxamed Dalsan TV ku soo dhawow toosa lagu daawanaya dadkii Soomaaliyeed bal dareenkaaga caawino sharax way dadkina kor u qaada si dadka hor fadhiya ay maqlaan kuwa ay daawanayaan ay maqlaan Maxamed waayadan oo dhan warbaahinta Soomaaliyeed kuwa caalamka hadalhayntiina ku jirtay kiiskiina iyo dhacdadiina laga hadlayay horta goorma isbarateen adiga Ruqiya xagee isku barateen aniga iyo Ruqiya waxaan isku baranay xaafadda Tawfiiq darisaada marka darisaada kadib adiga laba qof oo isbaranayso ilaa xagiis ku qoran ma dhigi kar maxaa isku barateen taban aniga Ruqiya yaraanteen ilaa binaanteen waa isnaqaan balse maanta adiga waxay ilaahay qadray inuu isjeclaan oo isla socdo warta jeclaatay maxaa warta ma baxso ilaa wax ma baxsuusnaysa ma waqti dhow waa 2 sano ka soo wareegtay 2 sano way 2 sano ka soo wareegtay kadib adiga markaa is jeclaanay kadib aan aragnay ma sha Allah isku qalbi furanahay laba qofood waa iga sheekay doontaa 2 sano ka hor isbarateen ma adiga yiri wax jeclaaday imus ayada wax jeclaatay 2 sano ka hor ana wax jeclaaday xagee ugu tagtay marka adeysay waxba iga si ah xagee ku kulanteen kulankiin ugu horeeyay ee jecelkaada ku bandhigaysa xagoo ka dhac kulankan ugu horeeyay isla xaafadda loo ka dhacay hay gurigeeda ana mid xaafadda naga mid ah oo faadi ah oo kulankan meesha ku dhacay oo ugu horeeyay fahant waa adoo dhaqdhaqaaqa joojinaya waxay ku dhahdaa markaas oo dadweynaha ka horjeeso dadkan ku daawanay hortooda ka jeeso dhaqdhaqaaqana joojiha maxay ku dhahday Ruqiya markaad dhahday damaca iga ka jira waxay dhahday aniga maanta qof bil aadan ma diidi karo oo maanta oo damaca iga soo galay qof muslimna tahay oo maanta oo in is guursan isku banaan qaal muslim kalni dad waxaana muslimiin ah Soomaaliin ah bant hadii aba adiga ay dhahday anina maxaan diidi lahaa wax walba aniga raali ah waa ku soo laabanaya Ruqiya waxaan rabaa inaad la hadashay dadkan ku hor fadhiya u sheegtid adiga iyo Maxamed waayihii aad soo qaadateen xilliga adiga darisaad ahaydeen idinku yaraan baa istaqaaneen laakiin markii xaaladan aad gasheen ma xasuusataa marka adiga Maxamed jeclaateen koormay 17 waa gartay waa hal sano waa gartay waa 2 sano ku jirtaan okay guriga kugu yimid idinku isaqaana isku dugsi ahaan jirteen isku xaafad maadaama ahaydeen soo iskuul iyo dugsi ma soo martay ma soo kala bedelneed hay maxaa jawaabo hadalladaad ku dhahdo ma xasuusataa maxaa markuu ku imaanayo ku dhaw kale Maxamed maadaama Soomaalidu dhan ay aad u daneynayaan sheekadiina jaceylkiina oo taariikh weyn Soomaaliya ku leeyahay waxaan rabaa goormay kugu dhalatay inaad walaasha aqal gasho وريدا نقطة كور من قوة لك
markaan aragnay jacaylkeena dhabta ah mafaanta hore waxaa loo laba qof isdhaafsata oo gacal ku jiraa mafaanta markaas aragnay labadeena inuu gacal noogu jiro oo si fiican isku aaminsanahay isku kalsooninahay qofka bilaadanka inuu jacaylkiisa ku kalsoonaado iyadana maasha allah gabar igu kalsoon waa walaasheeda waxaan dhaho fikrad maka celinaynin muddadii aad la socoteen wax caqabadaa ma la kulanteen tan ka hor muddada wada jirka ahaydeen wax caqabadaa idin soo dhexmara ma jirta ما عقاب من صالح من ولينا يعني سمان أنا كتلجي سمان تذا كتلجي أنا كحنا جيم كتلجي سمان قف جاك دي أكتلي سنة كحنا جيس بس تاس عادي نبات قوتها سمان قف بالأدنى وما تو وأمنت إنا كل ديش على يفعل يا كل السعودي حالة ذي كور هاي هذه قيس كاجا يو قيس كاو رقيو أرنتين يا كور هاي مدة السعودين قف إذا وجد مجرته muddadaa wada soconay qof ay ogeed ma jiro laakiin marka arrinta isku xumaatay arrinta gaartay khatbilaha ee gaartay oo meel la saari waayo kadib dad oo nacaabiyaan sidaa qofood oo garban siiyaan ama midka hadda dhinta adeerkayga ah iyo mid kale adeerkayga joogo iyo abkoogayga hadda camoolaha oo telefoonka ka daawanaysiin aan garab igu siiyaan aniga oo gabartayna in waa la dilaa la dhaho anina waxaa la ilahay waa lagu dilaa idin haddaa la dilaa marka adeeraasheedana garab ay nagu siiyaan maasha allah ayagana aad u wanaagsan yihiin marka gabarta waxaa maasha allah iyadana waa la weydiiyey jacaylkaagaas ma kalsoon tahay anu waa kalsoonahay yaa weydiiyey adeerkeedaa weydiiyey marka habarta waxay dhahday aniga qof oo dadkan waxaan rabaa inaad la hadashid oo ayaga ka horjeesato oo yes aniga waxay dhahday qof soomaali oo jareer horta maba na soo galabo ma fahanti jareerna macnaha qof muslim maba ahabo ma fahanti waa xaaraan waxaan rabaa taas dhibaato male waxaa ii sheegtaa waa mahadsan tahay waxaan rabaa ruqayo maxaa caqabadaha wada kulantay muddadii adi iyo maxamed isjeclaadeen oo wada socoteen hay hadda maxamed waa odaygaagii waa saygaagii bal ka waran noloshiina soomaali way idin hor joogtaa inkastoo caqabad aad la kulanteen maanta haddana waxaad moodaan waxay wax ka duwan yihiin maxaa kuu socday didiilaa rajadaad qabtid noloshiina dadaa laga yaabaa inay mushkilad marayaan oo taada laakiin ka bedelaan karto oo dhib badan yahay jacaylka sida la sheego maxaa kula talin lahayd dadweynaha kuma maqlaan dadka maxada qof kasta daacad wax ninkaada way maxamed ilaa intee is leedahay waa damaano qaadi kartaa ilaahay ka soo inuu qoyskiina sii jiro rabitaan intee la eega kugu jira gabadhan walaasha ah ee kula joogtay kuu soo go'day ilaa heer intee la eega wanaajin kartaa baa is leedahay qoyskiina maasha allah aniga gabar walaasheeda igu soo go'day horta maanta inaan qof jid ugu tagaamiye waxaan ahay nin rag oo maanta mas-uuliyad qaaday qofka ragga doo mas-uuliyad qaada waxaa loo baahan yahay inuu jacaylkiisa oo usoo go'day inuu mar walba xuduud ku xumbaarsado aniga jacaylkayga waxaan jeclahay ilaa cimrigayga inayba iiga fogaan anina ii soo dhawaata maxaa kuu muuqdo marka waxaa ii muuqdo dad walaalihii soomaaliya ii muuqdaan intiina daawo doontaba aanan ka siin ay wada muuqdaan maasha allah marka sida aniga fahamka inka waa dareemi kartiin dhibka jirana waxa aniga dareemi kartiin waaye maasha allah marka hadda dhibaatadooda taal waxay tahay mis sida aniga ku dhaqmi lahayn oo jidka aan ku mari lahayn dadka macnaha maanta dilkaas oo la gaarsaday anigaa noola rabay adeerkii anigaa noola orday ma fahanti marka aniga noola orday asaa marka loo dilay darteena asaa loo dilay waa qorneed marka waxaan rabaa markaa aragtay dawlad ku garab taagan markaa aragtay culimmadii iyo shacabkii soomaaliyeed ku garab taagan iyo hadalkaaga sida dunida oo dhan labadiinaba looga hayo iyo kiiskii dhaca markaa isku fiiriso maxaa is leedahay niyad wanaag maxaad heshay niyad walaal maxaa helay horta waddanka hadduu dawlad leeyahay oo amniga leeyahay mafahanti waa adiga kalsooni balaaran oo ku galayso mafahanti kalsoonida waa kalsooni aad u weyn badan oo maasha allah oo adiga weligaaga abaar ahaanayst
mafahant marka maasha allah waa ujeedaa in dowladdeena garab noo siiyasi iyo dadkii oo garabna siiyaan ayagana waa ku mahadsan yihiin haddana waxaan rajeynaynaa horta wax walba waxaana iga daran in macawinayaal oo ka tagay adeerkeyga oo badan mafahant laba xaasna oo qabaa marka ilmahaas wax walba naga daran soo maa aniga ninka dhibaatada loo geystay aniga darteena waa maanta ilmahaas oo ka tagay wax walba naga daran mafahant maanta dad aniga gabartaan waa dad isku dhima kara waa oo kala tegi karan laakiin dhibaatada taal waxay tahay ilmahaas abooyaasha inaan garab la siiyo way waa soomaalida taa waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto dad badanna haddayba dhabarka u xirteen siday u xallin lahaayeen ruqayay wax kugu taagan qalbigaaga oo ka guuxayo oo aada jeclaan lahayd inaad la wadaagto soomaali weyn ma jirta ya waya dadweynahan wax siin doonaa adaa su-aashaas mid lamida ku weydiinaya dadkan soomaaliyeed ee madaxda qarankana ku jiraan iyo dadka magaca leh iyo bulshada ku daawanaya ee dibadda kala socday kuwa hadda ku hor fadhiya wax kugu taagan oo aada weydiisan lahayd ma jirta adii noloshaada iyo ruqeyo wax qusay tan familkaaga waad ka hadashay iyo adeerkaa ilmuhu ka tagay qoyskiina wax qusay wax kugu taaganaa oo aada qusanaysa wax cabsanaa waa jiraa laakiin maanta wax igu taagan ma jiro dadkan waxaa ka codsan maxaa qof bini'aadam walba waa ka codsan karaa wax ii kala baxsan male dadkan waa isku hal waaya aada u mahadsan tahay waa kugu soo laaban doonaa haddii allah ugu dilo idmo mar kale waxaan jeclahay inaan daawadayaasha aan siiyo kelmado weliba waxaan ku hormari doonaa madaxda qaranka iyo culimada barnaamijka ka qayb galaya haddii allah ugu dilo idmo dalsan t v ayaana toos nagala socotaan daawadayaal barnaamijkan waa la kulanka lamaanaha waa madal furan waxaan ku eegi doonaa waayihii iyo taariikhdii ay soo mareen maxamed cabdiraxmaan mukhtaar iyo sidoo kale ruqyo cabdullaahi maxamed oo toddobaadkan ku aqalgalay magaalada muqdisho aqalgalkoodana si kale saameyn weyn u yeeshay oo aada loo hadalhayay waxaan ku bilaabayaa oo aan jeclahay microfoonka loo dhiibo haddii allah ugu dilo xildhibaan brofesor maxamed cumar dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mudane xildhibaan dalsan t v kusoo dhawow waxaa goobjoog u tahay oo hortaada fadhiya maxamed iyo ruqyo oo marar badan ka hadashay waxaan rabaa inaad laba noocba ka hadasho marka wixii tala ah iyo wixii dareenaaba bismillah marka ugu horeysa dalsan t v waana idin mahadcelinaynaa marka xigana waxaan guud ahaan si wadajir wada salaamayaa odayaasha qiimaha leh iyo dhalinyarada ee barnaamijkan aada ugu magac darteen kulanka lamaanaha qarni oo ugu horeeyay midigteyda hadda rinaaldiinkeena ragga ugu caansan sheekh calijiis odayaasheenna iyo hogaamiyaasha dhaqanka islamarkaana dhinacna culimada runtii qeyb uu ka yahay sheekh cabdiweli ugaas maxamed weli haddaan sii wado midigta dhinacaas ambassador waxaan rabaa inaad microphone ka dhaweysato si dadku ku ambassador ogliyo saaxiibkayga runtii hal iyo jeer u taagan baraarujinta iyo ka diidinta waxyaabaha dadka soomaalida had iyo jeer sulfood saara oo dhacdooyinkii ma dadka soomaaliyeed balmadow ku noqotay intaanu soo gelin golaha shacabka uu qaylada uu bilaabay tiimkiisii qayladhaan ay la magac baxeen oo maanta isagana golaha shacabka maanta aan ka wada tirsannahay shire oo guddiga maanta si toos ah baarlamanka in looga doodo amuurihii dhacayna sabab uu ahaa raggii keenay maarta ajendahaasi runtii ragga kale ee madaxtooyada ka socda madaxyo iyo oo bahda warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada
sida aad wada dhantiintii ama miidiyaha ama marka sharafta kale lagu casuumay salaanta islaamka idinka iyo lamaanayaasha waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh mar kale. Waalaikum salaam. runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan isbuucii aan soo dhaafnay dhacdooyinkiisa oo jooga ah yani xanuun iyo murugo iyo runtii waxa dadka Soomaaliyeed ay aad uga gubteen ayaa dhacay. si kastaba haloo maartay kala qaado wixii markaa dhacay ama haddii gabar yaroo 9 jir ay ahayd oo bas iyadoo saaran xabado oo iyada tuurtuur ah ay ku dhimatay, haddii tukala iyadoo jaamacadda dhiganaysa oo loogu galay oo iyadana kursigii iyo miiskii iyada ay wax ku baranaysay lagu dilay, haddii sidoo kale nin isagana gabadhii isagana lagu aaminay mas-uuliyaddeeda saarnayd ee la yidhi intuu ku carooday ayuu jarjaray, ku kale isagoo sii socdaa isagana gaariga daba tagay oo la yidhi oo dhalinyaro ah. yacni dhegaheenna waxaanan u ranay qaraxii la sheegi jiray xataa dhacdooyin aad uga xanuun badan baabkay wax ku dhacayeen ayay nagu ahayd mid muruga reebtay, balse murugadaas iyo dhacdooyinkaas tii ugu hadalhaynta badnayd waxay ahayd tii marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo dowla ku magac dheeraa oo ay gacmo ka gardaran ay u dileen sabab labada maanta horteena fadhida oo iscaashaqay oo isjeclaaday diinta islaamka sida ay qabto dariiqii saxda ahaa u maray, iyagoo rabitaankooda waalidkii mudnaa inuu bixiyana sidii Soomaali dhaqan ay u ahayd ayagoo sameeyey ay noqotay inuu victim ama daxiya ama uu ku noqdo ninkii gacmahaasi sida maarta xaqdarada ay markaa u salfadeen. balse xanuunkaas dadka Soomaaliyeed siday ula qaybsadeen ayaa wax waliba waxay ahayd dareenkaas mid aad iyo aad wax uga bedelay macal dadkii ayaga markaa ayaga ahel ahaan ay ka soo jeedeen. waayo aniga marka xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan shacabkiisa waay matalaadayda maartay caamatan ay ku tahay, haddana si gaar ah halka xildhibaan marka nidaamkan ilaahay xaalkiisa uu ogyahay ee waddanka uu soo dabaalay awood qaybsigiisa uu maartay matalaadiisa golaha shacabka ayaan ahaa. sida reerka wax ay u dhaceen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu jawaabeen mar waliba qiimaha aniga aan dareemay ayaa waxay ahayd ninkii wuxuu ku soo baxay dhibkii asaga gaaray ka sokow nin Soomaali bizaad maxay ka qabtaa qof la dul oo dhito oo si baadil ah gacan ka gardaran noocan oo kale markay ku soo runtii jawaabta ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed mid la ilaawi kara maaha. maalintii aaskiisa sidii maartay loo galbiyey yahuudo Falastiin dishay xataa saas loo maartay oo ayadoo Allahu Akbar ta laga bilaabay maxaa la dhihi jiray isbitaal Digfer ilaa ay qabuuraha barakaad lagu geeyey wax ciyaar ama ayna ahayn. taas waxay damqashadii ay qabeen qoyska iyo intii markaa
marka ay la noqotay iyada ay xaggeeda dhibka uga dhacay taa micnaheedu ma aha dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada takoorayaan qoyska uu ka soo jeedo Axmed takoorkaas hadduu xun yahay iyo haddii dhibka dhacay uu ahaa mid islaamnimo ka baxsan mid Soomaali ka baxsan wuxuu khaas ku yahay kuwii baangadaha watay shidaalkana watay iyo kibriidka tii wadatay wax dhaafsiisan oo Soomaali kale wax uga jiro ma jirto annaga ma taagni ahdigii nin hundi iyo bulaala ama hawdka inta isagoo geel raacay lagu dilo number 4 looga aarsanay nin iska fadhiyo shaah cabay ma gartay taa dhaqanka ay annaga Soomaalida ee la isku wada yaqaan badi ma aha hatta diyaar uma nihin in lagu aflagaadeeyo hatta qoys Soomaaliyeed li ajli dadkaas shanta ee lagu tilmaamayo dambi ay galeen darteed in kale oo iyaga xigaal u ah oo ka xumaaday soo tacsiyay oo meel waliba jooga ka qaylinayo oo maxkamad hala saar dhahay ayaan ognahay dawladda ay ku jiraan shacbiga qaybiis kala duwan ay ku jiraan mar haddii marka ay u istaageen dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo culimadii maanta ee ayada ay qaylinayso oo runtii miidiyihii kulli laga wada qaylinayo dadkii Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda laga cambaareynayo dhammaan intii wax garatay ee wax fahamtay damiirka lahayd oo dhan ka wada damqanayso annaga waxaan u malaynayaa meesha wixii cugdad la qaadi lahaa meeshay ku dhamaatay waxaan si rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyo inaan ka fakarno sidii aan u badbaadin lahayn labadan lamaane ee abriyaada ah ee ayagoo weli curdan ah dhacdadan ee mashaakilka ka hor yimid iyo agoontii laga tagay taana waan ku faraxsanahay sida dawladda ay uga jawaabayso oo durba ma aragtay duqi magaalada oo gobernatorihii isagoo hogaaminaya uu tagay aan daawanaynay axsaabtii siyaasadeed oo ayagana sidaas oo kale ay socod ay bilaabeen oo aan rajaynayno madaxda sare ee qarankana inay iyada dariiqa ay ku soo jirto oo golaha shacabka wixii dhacay ee asaga uu u saaray guddi ee saaxiibkayga Cabdishire iyo guddiga kale ee maartay oo iyagana ka mid ah bulshada iyo maxaa la oran jiray amniga iyo xuquuqul insaanka ma gartay intaba marka aqalka sare oo inta isagana ma aragtay soo xidhiidhanayo waxaan aad marka aan anaga ugu faraxsanahay inkastoo murugo ay dhacday ma gartay laakiin wax naga meeyri karo dadka Soomaaliyeed haddaan si guud ah u matalayno iyo si gaar ah haddaan constituency-gayga aan u matalayo ayaa waxaan u jeedaa caawa farxaddii iyadana halkeeda ayadoo kasii socoto inay martina gelisay caawa Dalsan TV oo aan labadii mataano oo igu horreeyay ama aan iraado lamaane ee hortayda soo fariista oo jacaylkooda laga wareysanayo taasna waxay noo tahay guul gabadhan si gaar ah ayaan uga mahadcelinayaa kuna amaanayaa geesinimada ay muujisay jacaylkeedana ayada ay u gashay shahiid ma gartay inay iyada ay xataa haddii ay nafteeda u go'ayso inay dhinaceeda maartay mar waliba ay ku hayso ninkay ifka ka xulatay marka gabagabadii iyo gunaanadkii caawo kale marka waxay ku fiicnaan lahayd almiina in la xusuusiyo maartay saaxiibadeedii iyo abwaanadeedii ama joogaane haddii uu xusay jiray mulyanaha jawintiri il inay u jiifaan jaahil muxuu ka ogyahay sheekh cali wajiis inaad u dhiibtid oo bahda culimada Soomaaliyeed ka mid ah jeclahay inaad fursadan ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxdo diiniyan iyo wixii talooyin oo ka shaqo ahaan u soo jeedin lahayd waa dad dhalinyaro ah duruufo badan soo maray haddana maraya marka noloshooda iyo wixii aad waana siin lahayd sheekh cali wajiis soo dhawo بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه runtii caawa marna waa tiraaysannahay marna waa faraxsannahay marka horese waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Dalsan TV iyo idaacadda intaba suuliinta dadaalka bilowgii ilaa dhamaadkii aad arrintan geliseen haddana caawa aad iskoorka ku jibiseen inaad lamaanayaashii aad soo fadhiisiin oo ummadda Soomaaliyeed halka sii joogta ay toos يعني حتى أركتض أنا هذا أو فرحنا عاونا أرجنا يقول نبض قبا الصاف فرحنا قصة لا وحوين النوتة مركا أنت مركا اللي صوت تقطعس ورنت في الحد لنا عكلتنا مركا أن أحمد دولة مارت عن حسوس النوية ولك جاري رنت مرجوين أيان هذا دريمينا يحنون أذوين وأذو مارت فاجعة
waxaan jeclahay erayadeyda inaan 3 qodob kusoo koobo qodobka koobaad horta waxa waaye diintu maxay ka qabtaa haybsooc dad in la yiraahdo nama geeyaan isma geeyaan ma guursan karno nooma banaana waxa erayada Soomaalidu isu taqaan oo kala duwan oo jaahiliga ah diintu maxay ka qabtaa arrintaas iyada waxa la yiraahdaa waa jaahiliya waa aqeeda jaahiliya oo ka hor imaanaysa aqeedadii laa ilaaha illa muhammad rasuulullah ay burburinaysa waxa cajiib ah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inta uusan dawladda islaamka dhisin oo uusan ahkaam soo degin oo saka la waajibin oo xaj la waajibin oo soon la waajibin oo jihaad la waajibin oo ciidan la dhisin oo dawlad la dhisin oo hijra waajibin ayuu wuxuu dagaal ku qaaday aqeedadan haybsooca iyo kala faquuq dadkan kala faquuq 13 sano Makka al-Mukarrama oo joogay umrigiisa dhan walaatay ku sano ay ogtay marka 23 sano 23 sano 10 sano dawladda dhan dhisay 13 sano aqeedadan la diray tan ka dareed sababtu waxa waaye dadka ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا قبل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم يعني ضدوا إلى يا أيها الناس حتى بني آدم كون دم الله الله يا مسلمين كل الله ما بني آدم كإلهي وحكر قيس واحدة أو أبيها يكون أتصل أو احترام إكرام أسكله حتى عقيدة هذيك الدوانته مركا يا أيها الناس وحتى نساء حتى وحي مسلمين يكون مسلمين كله سوق لها خطابك وخطاب عالمي يغطي لك الحياة إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وحان ذكاء ورنوي إلى الله سبحانه وتعالى هل هواني وآدم يا حواء وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا وحان ذكاء أن الشعوب يا قبائل سبرتين إن كانوا يويها وغير حبل إن كانوا يويها وغير حبل بس انت سواء حكمة قبائل كلا سجاري شعوب كلا سجاري شعب كانوا يويها شعب الصومال الشعب الإريتري الشعب الجيبوتي الشعب المصري شعب كانوا شعبهان الله برتو قبائل كل وقسيه شعب كل حجران إلى غير لكن حاجة كرامة يا حاجة النسبة يا حاجة شرفته يا حاجة اسقدرنته محل وحري قبيل لكم حري إن أكرمكم عند الله يتقاكم وحين يكون كرامة بدن كن يكون عبسي بدن إلهي يكون حرن يكون أخلاف يعني النبي صلى الله عليه وسلم سوى حديث كأجل حاجة وحوي إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه هدو إذين ما قفت أخلاق ديسة يدبع ديسة يدين تيس رالكتين وقوريه waxaan aad ugu faraxsanahay wiilkeena wanaagsan runtii dhinac kastaba u dhisan oo horteena fadhiyo dhalinyarada ah iyo gabadha isagna marwadiisa ah oo gabarteeda adeerka aan anigu oo ku faraxsanahay sidiga inuu yahay aad ugu faraxsanahay runtii marka in ay sidii lagu yaqiinay jacaylka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay abuuray in isticlaadaan waa dabiici bal guurkaaba ujeedadiisu ay taasi quraanka inoo sheegay Allah wuxuu yiri waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma waxaa dhexdiina la dhigay halgacaltooyo iyo isla naxariisasho hadda naxariista iyo jacaylka waa nooga muuqdaan xataa maartay dhowl cadayntooda iyo markay taariikhda ka hadlayaan iyo waan arrin fiican bayska gurigu ku dhisan yahay maxaba iyo jacayl uu ku dhisan yahay diintina la haysto islaamnimada lagu dhigay wax kale oo jiraan rizqa ilaahay wadaalka nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam haduu inii yimaado qofad akhlaaqdiisa diinta ragtiga loo gooliyo maal lagu xirin qabiil lagu xirin nasab lagu xirin nasab waa yahay yaab ka min diintiisa akhlaaqdiisa waana muslim waa intaas ku filan nasabdiisa dhameystiranta marka horta taas waxaan jeclaa inaan iftiimiyo waa masalada koobaad waa xagga diinka waxa dhacay iyo waxa Soomaali dhex yaala annaga waxaan oranaa munaasabadan horta oo Maxamed iyo Ruqiya inay Soomaaliya sida adinku cinwaanka siiseen taariikh cusub beej cusub in u furayso waxaan kala rabaa Soomaali inaan xasuusin saddex liban dal u sheegay haybsooc iyo in lisliid horta mar hore ka dhamaatay ilbaxnimadii iyo islaamnimadii aad tuuray annaga maxaan ku iraadaa aniga hadda iyo xilwaanka suuqaysan isku meelan ka dhalnay isku gobolan ka wada nimay soo dhaxan ka wada nimay waxaan bilowna 100 sano ka hor hawshaas wala soo dhalay wala isku guursaday wala isku xijraa quraafaadkan meel uu ogina naqaan inaan baarno way isaga baaxitheen oo khabiir ha baaro meesha wali wax ka dambeeyaan laakiin anagu reer koonfur hadaan reer banaadir hadaan reer shabeeloyn hadaan cudurkan 100 sano ka hor ka guurnaba markaan taas ku taagtay marka uma jeedo marka reer mudug iyo waxa ku dambeeya kama wada yaan la qabsan Soomaali waa ka wada guurtay Soomaali waa ka baxday marka haday saas tahay marka horta mas'aladaas meesha ka baxday mas'alada labaad in sheegaa marka mas'alada labaad in sheegaa waxa waaye dadka la dulmi jiray jaahiliga ah markaad baartid oo si dhab u baartid oo Soomaalidu ay yaani dulmi jirtay oo la dhihi jiray wax laga nasabka wax lagu duri jiray boqol markaad baartid waa dadka ilbaxnimada iyo horumarka mujtamacaad ku talaabsadeen aasaaska u ah مثلا markaan ka soo qaadano walaalaheen dadka hadda uu Maxamed Yare ka soo jeedo wiilkaygu waa dadka wax soo saarka Soomaaliya dhaqaalaha
adduunkan waxa lagu hormaro dhaqaalo arteen jeyna maraykan adduunka ugu dhaqaalo badan waxa la isku riixaa inaa ka horeeya dhaqaalo waxa waaye hal qof oo qoyskaas oo tuugsa weligiin ma aragteen arkimaysin haddana waa dad wada shaqaysta wada nool wada qurux badan wada caafimaad badan dhinac kastaba ka horeeya marka waxa waaye waa dadka la rabay marka in niyadda loo dhiso laga beerto loo beero la isdhex galo si horumarka iyo wax soo saarka iyo tacabka iyo kartida iyo ay ku yani horumarka Soomaaliya wada gaarto laakiin waxa la yaab la dadkii shaqaysanaya wax soo saarayna waa xogo farta lagu godaya hadduu birta waxaynayo haddii uu samaynayo alaabta kaleeto hadduu farshaxan yahay hadduu alaab dhinac kastoo shaqada u yaqaano hadduu beeri tacbaayo kuwii ilaahay xaalkooda og yahaan wada maartay waa kuwada jarnaay oo aan beeraha u dhaqaaqayn oo bar soo saarin wax soo saarayna meeshaas ay faan la fadhiyaan iyo macna la'aan marka waxaan qodobkaasna waa qodob aan dhihi karo xataa dib u dhac dhaqaalaha nagu dhacay iyo burburka dowladnimada waxaa ka mid ah isfaquuqaasa asaas ah qodobka ugu dambeeya oo yididilka ah waxaa waaye maanta horta dowladda noo dhisan saad ogtihiin oo madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo madaxka yahay waa dowlad shacabka ka soo baxay waa shacab dad awalba u soo sharaxay markay imaanayeen inay u danqadaanay shacabka iyo dadka iska wada dabageeyaan oo dadkan la mideeyo oo bal xoogo haddii wax laga qabay qabaa'il isku duulduulay wax gab dhalceen laannahu waa dad aan waxaan oo dhanso madaxweynaha hore saasay ahaayeen iyaga laftooda oo dad saas oo aqoon-yahan oo active wax badan soo kordhay baahan marka waxaan qabaa marka marxaladan arrintan inay dhacdana dhinacay munaasabad ka tahay oo inkastoo marxuumkaas intaan ka murugaysanna waa xilligii laga gudbi lahay cuqdadaha jira la dhammayn lahay waxaan lagu muujin karaa sida hadda madaxda qaranka la sheegay u bilaabeen in horta laga bilaabo labada iyo ilmihii agoon tahay oo axmed dowle ka tegey in la kafaalo qaado boqolkiiba boqol nolol loo sameeyo fiican annaga culimmada haddaan hayadda culimmada si sheekh bashir ka maqlayseen go-aanan ka gaarnay madaxda qarankaan rabnaa kaliya maadaama qaranka u hogaamiyaan in ay kala tashanno annaga waxaan rabnaa inaan soo jeedino in akoon loo furo gaar ah dadkan horumarkooda dowlad iyo shacab iyo soomaali meel kastay joogto sida ilmahaas guri fiican loogu dhisi lahaa mashaariic loogu samayn lahaa shirkada ugu fiican lacag loogu diri lahaa dadkan sidii horumar loogu samayn lahaa in taariikhda ay ku galaan oo la yiraahdo sidii isugu dhabar adeegeen iyo si isu doorteen isu jeclaadeen horumaray gaareen Soomaalida ay u furaan bal waxaan ku sii dirlaan ku gabagabeynayaa in la abuuro in bilaha soo socda 100 qofood oo gabdho iyo wiilal ah sida hadda ma Cabdiraxmaan iyo Qoyo ay u bilaabeen ay kaligoodii jihaadeen dowladda iyo shacabku ay ku wada gudaha dibadda la abaabulo in xaflada waaweyn oo madaxweynuhu uu fadhiyo asaga odayga qaranka ah oo aabi Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale qarankuba in la isugu guuriyo la jilo oo laga heeso nimanka hal abuurayaasha oo dhinacyada iga fadhiyaan iyo suugaanta loo baahnay ay ka jeediyaan culimmadan iyo muxaadarooyinka lagu baahnay ka jeediso halkaasna waxyaabihii cuqdadaha hayoo jiray oo maaragtay Soomaali jaahiliga ku riday lagu aaso iyadoo weliba aan rajaynayo aabihii iyo hooyihii ilmahan waalidka u ahayna wixii shaydaanku uu dardaray iyo wixii guul gaaray oo iyagu horumar sameeyay runtii aaba Cabdullaahi Maxamed wuxuu mudan yahay intaaj loo saaro maxaa yeelay caadadaas uu la dagaalamay wiilkeen waa noo sheegay meediyaha la marsiiyey gabadhaas wiilkaas uu isku ogaa walax yaraa uu marasti ka dhacay iyo dumarkii ayadana waa la gudbi doonaa waalid talaxmo ku dhacday waa iyaga laftooda oo marxaladan waa marxaladii la iscafin lahaa oo waalid waa la fahmi karaa ilma labadooduba waalid bay u tahay duqdaas la sheegay imaamada ah marka hadda ilmo waalid maanta ka argoosanaya ama cuqdad ka qabo ma jiraan waalid wax ku sameeyo waa sabraysaa laakiin waxaa muhiim ah in la dil caadan jaahiliga waxaa muhiim ah in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah cadaalad in la gaaro oo sharciga laftiisa dadka la tuso inuu waajib ay tahay in sharciga dadka lagu qaadayo waxaan kale ku soo gabagabeynayaa dhiigga Axmed Dowle waa dhiig Soomaalida ka daatay Soomaaliya dhan buu ku daatay waxaa la rabaa maxaa yeelay qofkan dagaal iyo muran kama dhalan xoolo laguma haysan xataa jufa la dirsanaan ma ahan caado jaahiliya oo ay tahay in laga takhaluso ayuu ilaahay sabab uga dhigay inuu u dhinto oo si qalad loogu dilay marka waxaan leeyahay dhiiggaas isaga ahna dadki iska lahaay oo ahalka ahay ayaa u talin doona oo iyaga iska dhiigooda inay ama qaataan ama ay diiq qaataan ama ay cafistaan iyaga go'aan gaari doona qof dhigi karta ma jirto laakiin dadka siyaasi ahaan boonboonanaya ma sida xildhibaan ku daaweeyay ka dhigaya laba jifo isdiidan ama laba qabiilo wax isu diidan ama isaysaaya meesha kuma jirto Soomaali waa walaalo boqolaal sano hor isku sii jirto iskuursanaysaa laakiin خلال كدعي دad gaar oo waliba dad waalida laakiin dan iyo waxyaabo soo gaaray ku dhaqmay ayaa ilmahoodii idkii xaqa ay xadgudub ku sameeyeen si gaar ah loo xandoona oda maxamed cabdullaahi maadaama aabihi qoyska isku xiraya uu yahay oo duqdana ay xaaskiisa tahay gabadha wiilkana ilmihiisa ay yihiin iyo qaranka Soomaaliyeed iyo inta kale khusaysa ayaana si fiican uga fariisan doona insha Allah meel isku soo gabagabi doona waa maasantii aad iyo mahadsanyaasha cali wasiir culimada Soomaaliyeed kamida maxamed xuseen oo dalsan TV ka tirsan makrofanada ayaa ka codsanaya inaad madaxda ugu geysid meesha ay joogaan waxaan siin doonaa
xildhibaan cabdi ugaas shire maxamuud loo joogaa oo salaadiinta ka jooga oo salaadiinta socda la ugaas maxamuuli waa siin doonaa haddii allah ugu daleedmo waxaan rabaa inaan mikrofoonka markaan aad ku wareejisaan dalsan bahda idila joogta xildhibaan cabdi shire oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaana kusoo dhawow telefishinka dalsan madal furan ama la kulanka lamaanaha qarniga maxamed iyo ruqiyo barnaamij toos ay ka qaybgalayaan aad joogtaa oo marti ku yihiin dunidoo dhanna lagaa daawanayo marka arrintan iyo wixii wacyigelintaada بسم الله الرحمن الرحيم أولا waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo xaalad kasta ay ku sugan tahay inta kadib waxaan halkaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaystoon uga mahad celiyo TV-ga dalsan oo suurto geliyay barnaamijkan taariikhda hore u dhicin in ay caawa ummadda Soomaaliyeed cidnaha u soo bandhigaan dalsan warbaahinteeda 6 sano ka hor baan isbaranay oo berigii dalkan ku soo laabtay marka waxaan ku aqaanaa wanaag iyo firfircooni marka waxaan leeyahay hadaalinina ilaahayna ajir waa idinka siinaa intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan kasoo qayb gashay oo runtii Soomaalida labeenteedii hadday madax noqon lahayd culamaa diin safiiro wariyaal iyo saraakiil madaxtooyada ka socotay iyo warbaahinta waxaan leeyahay waa idin salaamaya anigoo qof aan fursadda aan beerdareynayno waqtigu noo kooban yahay intaa kadib anigu ku noqon maayo dib inaan waqti badan ku geliyo ma rabo professor dalxa oo aanu arrintan isla wadnayba fikirkii odaynimo iyo xildhibaannimo iyo intaba baarlamaankii iyo wixii aan ka soo marnay ka hadlay waxaan jeclaan lahaa inta badan waxaan idhaahdaa dharaariba waayehe oo xilli walba xilliga markaan la joogo wey shaki kuma jiro waxa isku kaaya keena waxay ahayd murugadii iyo dhibkii iyo tacadigii loo geystay walaalkeen marxuumkii axmed mukhtaar saalax ilaahay u naxariisto oo taariikhdiisa halkan laga hadlay aniga waxaan jeclaan lahaa inaan dhanka kale u eegno dhinaca farxadda sida sheekh iyagaan jecel lahaa sheekh alwajiis binaa u sheegay inaanu barnaamijkan arooska ama lamaanahan ruqye iyo maxamed inaanu ku koobno oo aanan gudagelin dhinaha tacdiyada dhacay oo dalxay iyo shiiqu sida u sheegay halkan koobno aan ka hadlo qoyskaas anigu intaa ayaan jeclaan lahaa haddaan ku soo boodo runtii in muddo ah ilaa arrintu dhacdayba walaaca waan qabay intii aan stuudiyahan soo gelinna waxaan fursad u helay inaan lamaanaha gaari isla soo raacno meel wada fadhiisano biyo cabno sheekaysano waxaan intaa indhaynayay oo aan jaleecay dareenkooda iyo siday isku yihiin oo runtii aan aad uga masayr waagayga leekaa oo wax jeclaan jiray fursadaha aynkaasa soo marina aad baan u eegayay mooshin ka dhan ah gudoomiyihii baarlamaanka galmudug horta sideeda mooshin waxaa keena xildhibaan waxaana laga keenaa madaxdaasoo marka hore xildhibaanku uu doorto midna meesha kuma jirto waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey xildhibaanna ma aha uma aqoonsano xildhibaana inay yihiin cali wuxuu ahaa maqaarsaar gudoomiye baarlamaan laakiin wuxuu ka tirsanaa xukuumadduna u shaqayn jiray farxadda iyo quruxda iyo nashaadka iyo wax ka muuqdana intaa waxa dheer sheekooyinkii jacaylka oo meelaha cable iyo cantar iyo qays iyo aanu dhageysan jirnay Hollywood movies kan ku arki jirnay hataa waxaan filayaa mar qolooyinkan Hollywoodku inay codsi soo jeedin doonaan oo dhigi doonaan lamaanaha wax rabaan filim ka diyaarna maxaa yeelay quruxdoodii bay leeyihiin
ina waa u soo jabeen haddii jacaylka micnaha iyo waxaanu dhan marka waxaan oran doonaa muxuu ahaa maxamed baa wuxuu oran doonaa wuxuu leeyahay weliya dhammaystiru jacaylka baruqiyaay muddaa soo jafayno buuraha u jiirno jeeskeena allow dhowr mar haddii intii barsoorka qorahay ilaah leeyahay marka intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay micnaha annaga bulshada Soomaaliyeed maxaa nala gudbo taa weeye nuxurku arrinta loo baahan inaanu waqti aanu gelino waxaan qabaa magaca waxa aad ii soo jiitay marxuumkii Allah u naxariisto Axmed Dawlo anigu ma aqoon mana ogeyn Axmed Dawlo waxaa muuqata marka qoyskan qoys dawlo inay yihiin reer Axmed Dawlo waa qabaa waa qoyskii abuur lahaa midnimada Soomaaliya meesha isku iman lahayd heebsoocan iyo dhibaatadana daashatay dagaaladana guurkoodu inuu noqdo mid micnaha suurta geliya in dagaalada Soomaaliya iyo kala qoqobnaantu ay micnaha soo afjaranto marka waan ilaa ummadda Soomaaliyeed waa arrin oo taalo maxaan ka geysan karnaa waxaan isleeyahay waxaan ka geysan karnaa dibnagu ah 10,000 oo qof marka kiiba inta uu bixiyo haddee waxay kafaalo qaadi kartaa dhammaan reer Axmed Dawlo iyo iyagaba in micnaha ay galaan sida professorka iyo sheekhu ay u sheegeen marka waxaan qabaa oon leeyahay arrinta iyada ah waqti hal la geliyo juhdi hal la geliyo ha loo sameeyo hadda sida professorku uu sheegay odaygii dhalay khayr Allah siiyay ruqiya oo runtii aqbalay micnaha kuna meeriyay waa u mahad celinaynaa oo dhinaca wanaagsan in laga eega wanaagsan arrimaha ila dhinaca kale waa sida professorku sheegay ku noqon maayo waxaan dhihi lahaa marka arrinta aan waqti gelin marka in mar haddii isqabeen lamaanihi iyagoo yar Soomaalida laga rabo marka inay sidii guriga u sameyn lahaayeen siday u dajin lahaayeen anigu shalay baarlamaanka wariga soo jeediyo hadda gudiyadii halkaana waa ka salaamaya gudoomiyaha baarlamaanka oo runtii ajandaha iyadoo aysan noogu jirin markaan subaxii la wadaagna arrinta iyo nuux habdhowraha oo runtii aan isna u mahad celinahay guddiga adeegga bulshada arrinta soo curiyey noo ogolaaday halkaan aan ka salaamaya aad baan iyagana micnaha uga mahad celinaya marka waxaan oran lahaa arrintii aanu lahayn la kulanka lamaanaha qarniga aroos qaran in loo sameeyo weli waa qabaa oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu tagaan aad mar kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo runtii suurta geliyay barnaamij uniga oo isagoo kale aan taariikhda dhicin aad baan micnaha maamulaha maarayaha guud oo Xasan Geesay aad baan isagana gaar ahaan ugu mahad celinayaa wabillahi tawfiiq aad waa mahadsantahay xildhibaan cabdi shire oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Dalsan TV ayaa nagala socotaan daawadayaal barnaamijka gaarka ahaa ee la kulanka lamaanaha qarniga ayaan ku guda jirnaa wadho waxaan siin doonaa ambassador Owliyo iyo sidoo kale qadarkayo oo baada fanaaniinta magaalada Muqdisho ka mid ah iyo wariye Ibrahim Baafe laakiin waxaan ka hormarinayaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed agaasime Dalsan TV waad ka wareysaa mawduucan waad la socotay min bilowga ilaa dhamaadku waad nala joogtay horena waad uga wareysay waxaan rabaa aragtidaada iyo wixii dheeraad oo aad ku dari lahayd khudbadii la jeediyay iyo taladaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وقت السلام يا شيخيجا أبوان كيجا حلبان كيجا حلبان طلحة دمان الحمد لله هاي رنتي فرحت بين نوتة هنا نعاو كلا ساقي بقلنا برنامج كان قار كيه تي في قدلسن تي في آد لو يقاني ومدو شقينا يا معه لكن وحنو جمع هذا علنا يا مددي كوبنا إذا هذا شقينا وعن بال يلا ما كبدنا تماني هذا الله صعده saamaynta ay yeesheen iyo sheekooyinka ay bulshada soo bandhigaan waxaad moodaa inay ku socdaan dariiqa ay ku matalayaan codka shacabka Soomaaliyeed ayna ku soo bandhigayaan waxyaabaha bulshada ay markaa danaynaysa ama waxtarka u leh marka labaadna waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii dhacday oo aanan rabin sida abwaan Cabdi Shire xildhibaan Cabdi Shire oo noo sheegaba aan hadda ku celinteeda aan waxba noo taraynin laakiin muhiimadeedu ay tahay in dadkii dhibaatada gaadhay oo Axmed uu ka mid yahay sidii cadaalad u heli lahayn in laga shaqeeyo marka saddexaadna waxaan hambalyo leeyahay walaashay Ruqiya iyo walaalkay Axmed maxamed yare waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan rajaynayaa inuu reerkiinu noqdo reer dhidibadiisu adag yahay kalsoonidiisu ay xooggan tahay isgarabsigiisa iyo isu damqashadiisu ay badan tahay dadka Soomaaliyeed sida idin garab istaageen waxaan rajaynaynaa insha Allah inay jacayl iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo wanaag idin sii gelin doonto marka ugu dambeysana waxaan leeyahay
haybsoocan waa wax muddo dheer soo taxnaa meelaha qaarna laga gudbay welina taagan waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in axmed dowlo allah u naxariistay axmed mukhtaar uu noqdo albaabkii xiri lahaa haybsooca muddada soo taxnaa ee jiray shaksi dhibaato ku dhacdaa laga yaabaa qurumo dhan ama waddamo dhan inay isu bedeleen xitaa hogaankii iyo dadkii ka talinayay in la tuuray waxaan rajaynayaa insha allahu heeriyada haybsooca ee dadka soomaaliyeed weli ku dambaysa in ilaahay ka tuuro oo albaabkan naga xiro marka ugu dambaysana waxaan leeyahay culimmada iyo abwaanada iyo dhallinyarada iyo dhammaan warbaahinta mas-uuliyada saaran mas-uuliyad gaar ahaa naga saaran sidii aan u wacyigelin lahayn bulshada soomaaliyeed inay waxaan ka gudubto oo aana dib ugu noqon waxaan kaloo rajaynayaa xildhibaankana golaha shacabka ka dhex sheega wuxuu yidhi aroos qaran ha loo sameeyo waxaan rajaynayaa insha allah anoo ku hadlaya magacii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya in lamaanayaashan loo sameyn doono insha allah aroos qaran axmed dowlan inuu heli doono insha allahu baroordii qaran oo aan xusi doono una ducayn doono insha allahu dhibaatadii walaalkan gaaray mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin dadka halkan isugu yimid si ay dhiirigelin u siiyaan lamaanaha halkan caawa na hor fadhiya waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada soomaaliya cabdulaahi maxamed axmed iyo kaasi ahaa daawadayaal telefishinka dalsan ee magaalada muqdisho ayaa nagala socotaan weli waxaan ku guda jirnaa khudbadihii dadka martida ah ee siyaasiyiinta iyadoo aan siin doono daawadayaashan sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka banaadir ayaa qayb ka ah dadka ku sugan halkan waxaan rabaa in marka mikrofoonka aan ku wareejino ambasador oliin oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ambasador telefishinka dalsan kusoo dhawow waxaan rabnaa hadal jeedintaada barnaamijkan leefka u baxaya ee ku saabsan ruqya iyo maxamed aad iyo aad sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan idinkala soo qayb galo farxaddan marna murugada sidii raggii walaalihii ugu horreeyey ay u sheegeen marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 6 sano ka hor radio dalsan oo aan ku duceeyey maalintii daahfurkiisa aan ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan arko isagoo telefishin ah inaan caawa joogo horta aad baan farxadda igu tahay weliba agaasimihiisa xasan cali geesay iyo maxamed cajiib iyo dhammaan dhallinyarada ka shaqaynaysa waxaan idin leeyahay hambalyo waxaad abuurteen hal abuurnimadiinna horeyna waa ugu fikeraya haddana waan aragnaa inaad maaragtay qofku waa inuu opportunista yahay mar hadduu wariye yahay marka lamaanihii qarniga iyo kulankii ugu horreeyey inaad keentaan waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan rajaynayaa inaad noqotaan the voice of the voiceless dadka aan codka lahayn codkooda inaad noqotaan baan rajaynayaa radio dalsan telefishinka dalsan hambalyo markaan walaalayaal ku soo noqdo arrintan dee kolley waxay ila tahay meel cabdi shire iyo dalxo iyo shacali iyo raggii khiyaarta cabdinuur oo afhayeenkii qaranka dhan loo doortay ay iga horreeyeen wax badan kama sheegayo laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad idiin faano haddaan nahay kooxda qayladhaan innagu soomaaliya oon baraarugsanayn ayaan waxa weeye shacabka soomaaliyeed ka wacyigelinayni sidaa uu xuseen ugu diray cabdi shire maalin maalmaha ka mid a meel la yidhaha edmonton annagoo marayna ayuu yidhi niyo 4.5 ma wax ka dhahno waxaa ku jiray erayadeedii waa baaq dadweyne waa badbaadadeenna 4.5 bulshada ahyeelina dowladdii bilaaba waxa belada ugu wacan barakada u weydaa waa 0.5 bulshada ahyeelina tiintiin la beeriyo baxdin weeye nabar oo aan abid bogsoonayn bulshada ahyeelina boqolow gudiyadiyo bilic waa kan siban yahe ninna isaga oo bara boqorkay ma uumine baxri shiikh wayskii dadka diinta bari jiray balse qaawadiin daya ma barbaa ma buuxa mise waaba birimo dadku baacdhan dheer yahay aswaa'il kuwii bilay axmed naaji baaqi bahda qaasin hilowliyo axmed naaji baaqi brofesor dalxoo kale ma barbaa ma buuxa mise waaba birimo dadku baacdhan dheer yahay waxay ii tahay it is my honor inaanu ku faano civilizationka inaan nagu dadka qarniga aan uga horreynay oo aan 4.5 ka diidnay hadda cabdi wuu qarinayaa bal ilaahay maqaadiradii inta aysan dhacdadaanu dhicin hees wuxuu qorayay uu armaga uga hadlayo aan xasuustaa oo aan la fadhiyey hoteelka aan ka deganahay maxamar dadku xadaari waxa weeye annagu haddaanu nahay shacabka soomaaliyeed horta waxa weeye ogaada waxaanu leenahay role model wax la higsadaanu leenahay
waxa noo ah diinta islaamka waxa noo ah annaga role modelkeena discrimination Soomaali laguma yaqaano waxa weeye Bilaal ibn Ribaax Bilaal wuxuu ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabar Quraysh oo inda buluuga ayaa ratay hashi loo soo saaray inta uu wado sida Cabdi Shire uu leeyahay oo kale ama caawa dhalinyaradan yihiin oo kale inta uu hasha wado intuu guriga geenay uu sugilayaa wuu qooraansada markaas haba farta dhinac ka qaarinta oo sii jeesata ayadoo milixsanaysu ku geeyay gurigi Bilaal ba annaga noo ah diinteeda islaamka innamal mu'minuuna ikhwa walaalaanu nahay marka kale oo la soo tago Saqaawadiin uu ahaa Saqaawadiin waxa ina Sheekh Ways bu ahaa SYL muhandiskeedu ahaa number 1 ninka fikir kale fiiriya taariikhda ama British Library taga ama Somali Library tago taariikhyahanka fiiriyo waxa weeye waxa marka Saqaawadiin laga sheekaynayo waxa la leeyahay wuxuu ka yimid guri qaadiriye wuxuu ahaa ina Sheekh Ways wuxuu ahaa nin waxa weeye xilqa diiniya ku soo barbaaray Saqaawadiin iyo Maxamed Naad waa ogtiin iyo dalxa waa isku walaalo Sheekh Ways isku mid bay ahaayeen marka annaga role model kayagu Soomaali waliga discrimination ma aqoon ninka raba marka maanta inuu waxa weeye waxaan maanta ugu faraxsanahay in la fahmay gabadha hooyadeed qofku waxa weeye ar-rijaalu qawaamuuna 'ala nisaa mar hadduu aabihii uu siiyay wiilkii waxa weeye waa caadifad individual ah waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye in ay ku qarcaan intaas intii culimada diinku yiraahdeen intii walaalaheen yideen dhinaca kale fiiri waxa weeye waxay ahayd dhacdadan markaan u soo noqdo Maxamed iyo Ruqiyo horta waxaan dhihi lahaa hadii Ilaahay wax idin siiyo sidii adeer Axmed Ilaahay magaciisa u qaado waxa la yiraahdaa Axmed Dawlo Soomaali oo dhan qarankii Soomaaliyeed taxsi qaranna waa loo dhigayaa waa madaxtooyadii afayeenkii madaxweynaha weeye waxaan la hadlayaa dawladna waa lagu aasay ayagana waxaan dhihi lahaa hadii wiil dhashana xalana u bixiya curadkiina haday gabar dhalatana xaawataa ka u bixiya hadii Ilaahay idmo anigu waxaan arkaa I can see I can feel it I can smell it leadership baa soo baxay waxa dhacdadan maantay Maxamed waa leader waxaan aaminsanahay Saqaawadiinkii labaad oo dhashay inuu yahay waxaan aaminsanahay xalanihii labaad inuu yahay iskamalihi gobonimada qofka la fiiriya xaawataa kana waa fadhida waxa weeye aniga iskamalihi waxaan u leeyahay shay calaw ma sabtay waxaan u leeyahay su'aal baa la weydiiyo waxa la yiri labadiina Cabdi Shire waxa la labadiina ayaa jacayl bilaabay gobonimadiisa wuxuu yiri anaa bilaabay waa gobonimo waxa kale oo la weydiiyay maxaa dadka codsanaysaa gobonimadu waxay tahay nin waxa weeye nin fadhigaaga ku arki waayo looma sar joogsado waa mahadsan uu yiri waa mahadsantiin biyo waa qanacsanahay miyayna leadership nimo lahayn su'aalaadka wiilka uu ka jawaabayo gabadhu sidoo kale xishoodkii ayeeyday bay soo xasuusa ma sha Allah tabarakallah ma sha Allah tabarakallah marka walaalayaal dhacdadani waa dhacdo iftitaaxul khayr weey waxaad ogaatiin wadanka hadaanad siyaasad lahayn hadaanan siyaasadda ku jirin waxaad aaminsan tahay wadankan inuu badbaado qabo laakiin tan waa tii aan ku badbaadi lahayn ama rumaysta ama ha rumaysanina 2013 iyo 2014 muqdisho hal sano iyo afar bilood baan joogay 14 bilood baan dhex joogay waxaan aadi jiray xalane walaalaha Maxamed iyo kuwa kamida xalane kuwa jooga kicinayo qabiilku kicinayo Soomaalida kale waxay uga dhigay jireen cadam markaas waxa la dhihi jiray waa baantu anaga nagu mid yihiin si invisible ah loo hubayn jiray waxa la rabaa oo ilowsan yihiin dadkii qarannimada Soomaaliyeed keenay inay yihiin maanta waxa weeye tiiba meesha ka baxaysa waxay ogaadeen walaalaha maanta inta waxa weeye Maxamed ku haybta ah oo shucuuban wa qabaa'ila la tacaarafu ah oo kaliya la tacaarafuga kula ah waxay ogaadeen inay Soomaali leeyihiin inay dawlad leeyihiin in la jecel yahay maanta dhacdadan kullu nafsin daa'iqatul maut وقف والبرملة جوا الدبنية لكن أحمد دولة ماشي كل أنت مالك في عن لهاد ملا وشهيد لكن وحو كتجي ليجاسي سومالو أي نقطة دونتو ضلحة كوسو قل شبيه السودان تا وحو وماشي كليه ديمقراطية ما ضاف civilization اللي يراهدو مركي لا تقول السودان وحو مدو يعدان ما كلا له intay madowgii cadaanka dhaafeen bay xataa waxay sameeyaan maalmaha ciidana masaajidada camiraan maalmaha kiristaankana tacaawuna akhuna fi waxay dhaan masxiin inta xataa kiristaan waxay la buuxiyaan kaniisadaha annagu marka waxa weeye maanta tan waxay noqonaysaa bilow barako waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad aan dhaho
muutuu biqaydikum caradiina la dhinta kuwii walaalaha Soomaaliyeed kala saarayay waxa kale oo rabaa kuwa attention seekerka oo ilaahay ceebtooda asturin oo iyagoo dhan oo xisbi dhan ah $1,000 la soo shaqo tagay si ay dawladda wax uga sheegaan xaqiiqatan iyagana mawduucan ka hadlayno ku kooban yahay waayahay attention seekerada waa hadalkooda wuu jarmayaa laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiqatan arrintan waa midayso shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaana ku faraxsanahay oo ugu hambalyeynaya shacabka Soomaaliyeed sida ay uga wada guntadeen waxaan idin leeyahay lamaanaha maanta in hor joogo waad nasiib badan tihiin waa xildhibaan waa Cabdinuur hadalka leedin kula hadlayaa waa wada dikreeto arooskiina iyo adeerba insha Allah inaadna ka walwalin baan rajaynaynaa waxaan halkaan uga mahad celinayaa Joobkay jaamacaddii Joobkay isla maalintii waxa lagu aruuriyay Sheekh Cali baa nala joogay $5,000 bay aruuriyeen oo lamaanaha kaliya ku saabsan Soomaali waa dad faxal ah waa dad gacan furan waa dad wanaagsan waana dad waxa weeye insha Allah biidnillaahi alkariim cid kasto isle Soomaali inay kala saarto isku dayeysana waxa weeye biidnillaahi alkariim waxa weeye ma kala saarmayso isku mid baan nahay isku hal naf baan nahay waana ka gudubnay waxa la yiraahdo bahalkii haday noqoto culimada iyo haday noqoto xildhibaanada iyo haday noqoto mas'uuliyiinta waa u hambalyeeyana idinkana waxaan idin leeyahay aniga maamaayo waxa jirta xamar looga maamaa awr minuu horseed noqonayo maxay albaab irida ka taqaana salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baad mahadsantihiin waqtiga waxaa codsanayna daqiiqada noo soo koobtaan weli waxaan u malaynayaa doorka dumarka xitaa uu dhiman yahay may hadlin dumar badan oo martina uu nala joogaan madax ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka nala fadhiyo haddii Allah uu dalowno ugaaska ayaa dhaqanka kamida oo nala jooga oo dalsan TV marti ku ugaas adigoo soo koobaya maxaad soo jeedinaa bismillah alhamdulillah rabbil alamin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا الله ما هذا إسكاله ثم وحانو تلفزيون دلسن سيدا وأمة مولي ماركتي ارتقائي كدب وحلينا يا والله كسوقي قال لي دم فكستة ودرجة وكفرديو أولا وحنا هذا اللي يربى ربعين عن كبحي وبلجس صدقته أروركي كاني أما حسبي صدقته كاني وأنو بهد علينا صدقة يران ماله سومالي ذو حي ترى هذا دتك إلهي بعد دقيقة حسيدا مهمة إن يسوع حسين با مهمة أولينا الله قبل ما هيو أنا أساقبا تاجرة الدولة دان نمضح مرتين مركي أنا الله قبلين تاجرة كاهدين تاسي أنت أمريكان تاسوي جدبو ولا لا أنا أتبع نقول مهد علينا يا أنت أمريكان كجدبو وحفر بدل مسجد ده هيو وهذا الكي الدمال رجع يوري أي مرين هذا الترمو يوحفر بدل كم فرو وعن ربع أولا إن عن سود ويو ولا لها إسقور سدي عن أدر دارمون إراهدو حالة أذق بعد مرتين هاي إذنكو حالة أذق نير اعتماد على الغيابة ogaada xaaladda aad soo marteen oo gabadha walaasha inaad u samirtaan laga rabaa adiguna walaalka inaad u samirtaan laga rabaa cadawgiina badan kara dibkii hadda ku dhacay waalidkiin baa iman kara wali la idin daba taagnaada suurtagala waxa la idin ka rabaa saad maanta isugu xilateen inaad isugu dhaganaataan qof dhameystiran ma jiro qofba meesha uu ka dhiman yahay kale inuu ka kabo intaas inaan ku daro waan rabaa waxa kale oo arinta ka sidaa oo anagu 100% odayaashii dhaqanka ee Soomaaliya oo afkooda ku hadlaya arinta 1,000 jeer baanu ka xunahay 100 jeer milyan jeer baanu ka xunahay waxaan soo dhaweynaynaa guurkan tala bixintaan baan marka wada oo rabaa inaan ku daro anoo koobahaya koow arinta ayadoo dawladdu ay ballan qaaday way nagu jirtay oo si guud aroos guud in la sameeyo waan ku talinaynaa lambar 2 in la dilo arintan soo noqnoqotay oo haybsooca oo gabowday oo gaamurtay qorshahaasna ay keenaan culimadu ay keenaan ayaga ehel oo ah siday arinta u dabargo'i lahayd dawladuna ay hormuud ka noqoto intaasaan ku soo ururin lahaa aad baadna u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa daawade marka waxaan rabaa dhinaca suugaanta inaan eego waxaa nala jooga qadarkay oo fanaaniinta magaalada muqdisho ka mid ah fanaan markii la yidhaahdona waxaa weeye dadku waxbaa kusoo dhacaya inkastoo meelo badan wax ka eego haddana dhinacii suugaanta jaceylka qadarkay waa lagu yaqaanaa umalaynaya waxaa oo ka hadlayna maxaa kaa taabanaya wax ma ka soo sheegto marka hore waxaan salaamaya mas-uuliyiinta ugu jira culumadiinka sidoo kale xagga dowladda sidoo kale shacabka iyo sufiyiinta dhammaanteenaba ilaadiyo dalsan marka xigta caawa waa habeen farxad badan horta haddii aan ka qayb qaatay waana habeen aan xusi doono labadan lamaane isdoortay jaceylkooduna kolley aan dhihi karo waa jaceyl hirgele wax laga qaban kara ma laha marka mukhtaar iyo raaqiya markii horeba waa islahaayeenoo magacooda aar iyo aarna way ku jirtay waxaan leeyahay hirgala jaceylkununa ha waaro haddii aan annaga xagga calashaan nahay fanaaniinta mar walba waxaan ka haysnaa jaceylka ama dhanka jilcan waxaana jeclaan lahay siday hore abwaaniintii fadhiyeen ama mu'alifayaashii ay hore u sheegeen inaan usoo saarno ayaga hees ka tarjumaysa ama macnaha calashaan ficiladaas jira elinays oo dee aan ayagu ugu talagalnay marka waxaan leeyahay dhiirigelin ayaan samayn doonaa insha allah hadduu ilaa yiraahdo daawadayaal telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan barnaamijka la kulanka lamaanaha qarniga ayaan ku guda jirnaa xubno madaxa hayaana barnaamijkan oo leef u baxaya qaybka Cabdiraxmaan Colaad ayaa raba markaa inaan siiyo oo ah afayeenka beelaha dowladda mikrofoonka ayaan codsanayaa inaad Cabdiraxmaan ku wareejisaan Cabdiraxmaan waqtigoona ayaa dad badanna way noo dhiman yihiin wixii markan kuu baxay hadaladii iyo kiisaskan dhacay horta soo gaabinan maayo oo ninkii uu saacadaha dheeraa inaan noqdo ayaan xaq u leh magacaygu waa Cabdiraxmaan Colaad Maxamed waxaan ahay guddoomiyaha beeraha la hayb sooco ee wadamada Scandinavianka nooc kasta oo beelaha la hayb sooco oo Soomaalida anigu kala saaray waxaan waa dulam weligeed soo jiray Soomaalidana sideeda waxay aaminsan tahay hal maahmaah ay aaminsan tahay kamana foqays maahmaadaas caado la gooyo cara alay leedahay marka caadada hadday gooyaan dadkan la hayb sooco inay guursadaan cara Allah ku dhacaysa way ka tageen kitaabkii iyo way iloobeen horta aad baan idinku tahniyadeynayaa labadiinan aanan hadalkana ku dheeraanaynin arrimahan waxaan ka hadlayay ilaa 20 sano ugu dambeeyay safiirka wuxuu sheegay heeskii ahaa 4.5 bulshada yeelina abwaanka waxaan ku kulannay Norway shir weyn oo shir Soomaaliya isagaan si khaas u qabsaday waxaan ir abwaan maxaad uga soo saari weysay kelmadda la yiraahdo 4.5 maxaad murti uga soo saari weysay London markuu ku laabtay ayuu sameeyay safiirkii adigaas aniga dacwadaas iga timid waa fahamsama waan dhibaato weligay ilaa yaraanteedii hiisay runtii aniga ma soo marin laakiin maanta ay soo martay Axmed Duule markii gardarada lagu dilay oo silci loogu talagalay loogu dilay ومن هرّي دو دنتا سنة يكون سجال بقول لحدن يسديتي دولتي كعان كلا بس أنا كهر واحد علي نن بيالها جبوية كمية بيالها سومالية ولا يس كمية إن وجبر سداسو كله جورسدي وعلى سوق بتسوق حوالي الحكاية ومدي أورينا كل حوريتي وأحمر قاتي وعدانا سنك يلا بدي نقول على جرا marka raali aho wariye raali aho hadda maanta wixii la joogay waa ogahay mid hadda la jooga mid ugu ajarka badan baan ka soo hadlayaa waa fahamsama gabar beelaha sara ah dadka sheegta ah inta wiil minority-ga uu la soo baxsaday sanado ka hor wuxuu leeyimi tuulo
macallin quraan ayaa loola yimid waxaa la yidhi macallinow labadan qof isugu keen ninkaaxi ka hor ayaa sheeko dhex martay marka gabadhana waa qurxaneed wiilkana waa qurxanaa wuu waraystay gabadhii bay isku cid noqdeen waana macallin dugsi quraan hoogaya baay maanta dhalan rogtay waa macallinka dugsiga quraanka marka waxaan dulum socday weeye waaya maanta meesha la joogo meelba meel bay ka daran tahay maanta meelba meel bay ka daran tahay meesha ugu daran waxaa weeye maanta oo na haysata ilaahay ha u naxariista marxuumka caawan waxaa balooba in gacan ka gardaran ay dishay oo jannada ku jiro midda aan hadda rabno inaan badbaadina marka waxay tahay gabadhaan rajo ma ka rabnaa mustaqbal ma ka rabnaa islaanta xiran gabadhaan soo ma aysa dhalin caloosheeda soo lagama soo saarin sidii loo raadin lahaa fakar raqaba calaa gabadhaas madaxeeda fakar raqaba calaa gabadhaas madaxeeda say soomaali weyn oo dhan u raadin lahayd inta kale oo soo raacday maxkamadda waxay ka dhaysiyaday jirtaa laakiin gabadhaas hooyadeed dhashay iyada madaxeeda iyo fadligeeda ay ninkaas jareerka ah ay ka dooratay gabadhaas fadligeeda iyo fadliga nebiga iyo fadliga awliyada ha lagu cafiyo intaasaan ka codsanayaa si aysan iyadoo gurigeeda ku jirta hooyadeedoo la dilay oo la deldelay aysan soo xasuusinin mar walba intaasaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh ومعصنتها وحكومة على وقتها وكسيننا هذا ومعصنتها درسوا تي في أنا جالس أعطان داوديال أفيانك معمر كجبر كبنادر رسالة أيام مركنا للشيوخ مدنة درسوا تي في كسر لو جبر كبنادر قدوميها وكسر على فقضي دولتنا المثلية هذه هذا الشيء دين هذا marka hore waxaan jeclahay inaan hambalyo dhaho lamaanaha isdoortay ruqiya iyo maxamed runtii caawa inaan ku sugnaado horudhaca xafladda lagu magac daray arooska qarniga runtii caawa waxaan dhihi karnaa waa horudhaci arooska qarniga iclaamiyeen xildhibaanada baarlamaanka idinkana sharaf ay idin tahay inay kasoo qayb galaan kulankan madaxdii isugu jirta xildhibaanadii culimadiintii iyo weliba odayaashii dhaqanka baxdii saxaafadda runtii waxaa aada loogu xumaadaa in caawa oo kale aan dib ugu laabano waxyaabihii hore u dhacay oo runtii laga hadlay dad badanna ay ka dhiidhiyeen waxay wanaagsan tahay in caawa aan idinla qaadano farxad iyo wanaag murugada aan idinka reebno aan idin xasuusino waxyaabaha mustaqbalka idin soo wajahaya iyo sida aad u dhoori laheedeen una daadihin laheedeen jaceylka aad isku doorateen mar kale waxaan idin leenahay hambalyo maamulka gobolka banaadir sidaad hore ula socotaanba waxay u booqdeen ehelkii way usoo tacsiyeeyeen mar kalena caawa anigoo ka wakiila gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer yariiso waxaan mar kale idin leedahay hambalyo arooskiina ha noqdo kii lagu waara ubad khayr haba aad ku heshaan cimrigiinana aad isku raagtaan maamulku wuxuu hore u ballan qaaday in qorshayaal u degsan tahay oo ah dhankii aroosyaasha haddii ahaan lahayn lamaanaha is doortay iyo dhankii agoontii laga geeriyooday oo walaalkeen axmed doole uu ka geeriyooday iyagana qorshe ay ka jiraan sidii gacan loo qaban lahaa loona kafaala qaadi lahaa caruurtii agoonta ahayd qorshahaasna wuu socoyaa runtii ballanqaadkaasna wuxuu noqon doonaa midaan ka dhabeeno waana sugaynaa runtii ballanqaadka walaalkeen cabdinuur asigana uu ka dhawaajiyey oo madaxtooyada ka socda in aan ka qayb galno arooskiina mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo هذا ما صنعت فانت ما من جوه البرنامج داوديال تلفزيون كدرسن أيضا رصد قريب جدا بالبرنامج كسو قارني دينا عبد الله كان سيدنا لكن حرامنا كهر مريو إبراهيم عمر بعفو أو كم إذا بعد وربعينت أما صحفيين تمجال مدرس إبراهيم أنا ما لينا يا دعوين كانوا كلنا أدوها هذا الشان وربعينتي بسم الله الرحمن الرحيم علماء البانada madaxda iyo dadweynaha kaleba maxamed ruqiyo iyo barnaamijka wariyaha daadiinaya dhammaantiin waa idin salaamaya waxaan jeclahay inaan ku furfurto hadalkayga abwaan hadraawi kulan aan kala qayb galay London 2007 iyadaan jeclahay ayaa wuxuu aad uga hadlay dadka la heeb sooco kaalinta ay bulshada kaga jiraan iyo waliba
sida loo heybsooco tusaale waxa uu sheegay nin isagu isku haysta inuu yahay laandheere ayaa wuxuu u yimid yidhi dadka la heybsooco oo meel ku haysta meherad kabaha lagu talo marka kab ka go'saneed buu u dhiibay markaasuu yidhi kabtan ii tol meel bay ka go'saneed marka ninkii baa wuxuu ku yidhi soo laabo hal sac kadib oo maxaa dhacay wuri kaasuu yidhi masaabiirtiiba hadda qoyo oo bakeeriyan ku rido intay ay qoyayaan soo laabo wuu isaga tegey markii dambe usoo laabtay kabtii oo diyaarsan buu siiyey marka wuxuu leeyahay ninka garan waayey musaabiirba qoyaysa kabta lagu dhejinaya baa qofkaas wuxuu ka sheegayaa inuu yahay qof isaga ka liita hadraawi ayaa arrintaas aan maaragtay ka dhageystay isagoo london ka sheegaya tan kale runtii ruqiyo iyo maxamed aad baan ugu hambalyeynayaa ruqiyo waa gabar geesiyad ah oo runtii aad geesiyad u ah weliba caawa ku dhiiratay inay soo hor fadhiisato malaayiin qof oo tv ka daawanaysa iyo dhowrka halkan aan ku fadhino waa yeeryihiin gabdhaha iyada oo kale ah sidan ugu dhabar eega waxaan leeyahay iyada iyo maxamed allah isku waaro ubad khayr qaban allah kala siiyo gobolka banaadir iyo dowladda intaba waxaan leenahay kaalinta lixaad ay ka qayb qaateen sidii u taabageli lahaayeen arrintanna way ku mahadsan yihiin waxaan ugu baaqayaa marka bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan anigoo weliba caawa ka wakiila jaaliyadda soomaaliyeed ee reer australia in laga qayb qaato sidii gacan weyn loogu geysan lahaa axmed dowle allah u naxariistee eheladii iyo caruurtii buu ka tegey dabcan waxaa maanta gacan u baahan waa dowlo 12 cunug uu ka tegey aabbihiisa indhoolkaa sida uu sheegayba wiilka keliya ama odayga keliya u dhaqdhaqaaqa reerka buu ahaa saaxiibkay ciyaar jecel uu ku mahadsan yahay inuu arrintan baarlamaanka horgeeyo laakiin waxaan leeyahay ciyaar jecel naftirkiisa inuusan ilaabin xildhibaanada baarlamaanka markii laisku daro labada gole waa 329 haddii min $500 leh ay maanta iska aruuriyaan $164,500 waa reerkaas maanta ku taraysa golaha wasiirada 65 waaye qolo walba hadday maanta mushaarkeeda $100 ilaa $500 sida loo kala weyn yahay la iska gooyo reerkaas axmed dowle waxaan aaminsanahay in guryo iyo nolol fiican iyo mashaariic sida uu sheekh cali uu sheegay loogu fulin karo meesha ay ka bilaaban kartaa hoggaanku wuxuu ka bilaabdaa golaha baarlamaanka waa iyaga dadka aan higsanayno waa shacabkana matala ee maanta meeshaas noo fadhiya tiradoodu waa badan tahay tayadoodu way wanaagsan tahay laakiin arrimahan oo kale waxaan rabnaa inay iyagu noo horseedaan jaaliyadaha haddii aan u baaqo qurbaha ku nool oo jaaliyadda australia ugu horeyso waxaan rajaynaynaa siduu sheekh cali uu sheegay accountka loo furi doono reerkaas in cid walba sidii aan ugu gargaarnay dhacdadii 14 Oktoobar markii ay dhacday waa la ogaa taas maanta waxba nooguma duwan horey looma arag Soomaaliya taariikhda kama dhicin in sidan oo kale qof loo jirdilo la gubo oo basiil lagu shubo runtii waa mid soo martay alxamdulillah wax walba way dhacaan waxa maanta wali naga sii qalbi adag dadkii dhacdadan daraadooda loo sameeyo halkan fadhiya wiilkan adeerku yahay iyo gabadhan uu adeerku yahay isagana ninkii dhinta Allah u naxariistay waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal waxaan u baahannahay in familkaas maanta odagaas camoolaha sheegay inaan cidina u maqneen ceelina u qodneen sidii caawimaad degdeg ah loogu fidin lahaa guryo loogu dhisi lahaa oo caruurtaasna waxbarashadoodii mustaqbalkooda loogu fikri lahaa lamaanaha gobolka banaadir iyo waa lagu filan yahay maanta waa dad cusub oo aan weli aan maxay ahayd caruur dhalin waa dad shaqaysan kara dhalinyaro ah laakiin odaga ilmihii uu ka tagay 12 ahaa taas ayaa aad looga baahan in laga walwalo ama sinti aad waa mahadsantahay ibraahim camar taafo oo ahaa saxaafadda ka mid ah dalson t v ayaad nagala socotaan daawadayaal barnaamijka la kulanka lamaanaha qarniga ayaan ku guda jirnaa maxamed cabdiraxmaan mukhtaar iyo ruqiyo cabdulaahi maxamed ayaa na hor fadhiya qayb ugu dambe barnaamijkaan soo gaarnay sacdiye xasan oo dadka nala jooga ka mid ah ayaan siinayaa markaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga hambalyeeyo ruqiyo iyo maxamed hambalyo wallahi waxaan waxa waaye wax aad samaan uga yeeshatay bulshada Soomaaliyeed haddii aan wax yar ka taawo lahay inaad istaagtid si xoogaa ahaa dad macquulkood waxaan jeclaan lahay wax yar inaan ka taabto anaka dhalinyarada haddaan ahna oo meeshaan hadda joogto ama samaan aniga personally haddaan shaqsiyan aan ka hadlo sida ii taawatay yacni waan kusoo jeeday everydayna waxaan fiirinayay update-ka ama sida ay ku dhacday sheekadaanito waxa waaye haddaan bulshadahna waxaa waaye inaan isxasuusino dareenka ay
hadda markaan discussionkan aan fiirinaye mostly waxaan ku focus garayna waxay ahayd inaan sheekadan more political laga dhigo but runtii waxa waay laba dhalinyaraana hor joogto oo dareenkooda aada loo waxweyn samaan weyn ku yeeshatay waa inaan ka qaadanaa waxaan tusaalo oo haddaan nahna dadka soomaalida oo waxyaalahanayta qaarkood aan ka hor imaanaa aan ka waajinaa aan accountability waxa la dhahayo aan raats ruqiyo aad abaayo aan ugu xumahay أبو أدينا هدان يعني وحيانا قارواي ما هدان نحن الصومالي ما كان عن issue عن المهنة كسر بربارين فانت سكولك أنا أقول شيء that يالهان وحيال وقلد ويعني قفك شخصيا روج ذكرى freedom أيو ليه هاي and وحنا رأينا أمهد اللي يدلسن and platform كان أي سمسة a conversation كانوا هذا الوقت هذا نويو because وقت إسبدلنا كجرنا سومالي هدانا هنا in Somalia peace مهليس until individual justice لهلو وحيالا عمل مركز عن إني يعني لجهد لو إماذو أو every conversation لفيريو يعني محو سمان دتك كويش and I really believe that هدي عن دت سومالية أنا هنربنا إن كخا الكيو and وحيالا بدن عن سوما هنا و individual justice إني لهلو so again حني إلها congratulations and وحن أوجه هدا عوضة أنا كهذا عاد وهذا إنك time مني لسنين درينكينا كذا هذا الشيء. هذا ما سنتهاي واي هاي درس التي في وهذا نجاس عطان داوديات وتي في صوب اللعب برامج كان يدو راديو تي في بيج كذا كلام كوبان وقت بدني ويا هذا إنه ويجلس اسمها درس الميديا جروب حسن علي قيسي أيانا لو شو اسمه وحرب درينكاagii hawshan sidii ku soo gashan la wada dadkan ay ku daawanay bismillaahir rahiim wa salaamantiin marka hore salaamaya lamaanaha qarniga runtii farxad gaar ah ay tahay caawa in stuudiyaha dalsan aad fadhidaan oo madaxdii qaranka halkan ay ka ballan qaadayso mustaqbalkiini iyo mustaqbalka ahladii runtii dhibka gaaray oo ka wada timaadeen dalsan TV ahaan waxaan ahayn TV ugu horeeyay baahiyay horta warkii ku saabsanaa bilowgii dhacdada kadib waxaan bilaawnay in haddana bulshada dhacdadan ku cusub aan tusnayn tahay dhacdo cusub oo saameynteeda leh si u sii soconina runtii waxaan sameynay barnaamijyo badan oo ilaa iyo mas'uuliyiintii meesha booqanaysa anaga u ahayn channel Emerald oo ay ku jiraan Sheekh Bashiir xisbiga wada jir gudoomiyihii gobolka dhammaan dadkii meesha tagay ehladii runtii ayagana nagala shaqeeyay in dadweynaha u baahino barnaamijyadii ku saabsanaa dhacdadan aad baan ugu mahadcelinaa caawa waxaan soo gaarsiinay in lamaanayaashu ay dhiiradaan 2 isbuuc oo ay ku ahaayeen magaalada meel ka mid ah Baxsad oo aan la aqoon meesha joogeen inaan muuqaalkooda dadka hor keenay ka dhignay inaysan baqaynin aragtidooda muujiyaan jaceelkooda iyo waxa ay soo mareen dadku u sheegaan dadweynaha Soomaaliyeed ay uga mahadceliyaan iyo dalsanba wixii ay la soo mareen iyo waxa maanta ay maaragtay iyaga higsanayaan runtii waxaan isleeyahay wax cusub oo bilowdeen waay dad badan ay fajc ku eed caaw markii aan casuumeynay oo xildhibaan ay ka mid ahaayeen in xataa lamaanayaashu ay joogaan stuudiyaha runtii wax cusub waay oo Soomaaliya ku cusub arjinina in ay sii socoto lamaanuhuna waxaan rajaynaynaa baahinta aan sameynay imeesh aan geena darteed in xusuus badan ay dalsan ku reebaan eegana runtii dalsan ay xusuus gaar u noqoto kamana harayna sheekadan ilaa iyo ubadkooda ugu horeeya oo dhashay insha Allah ma santiin هذا ما سنتهاي أنا سمعت الفيشة درسن حس على جيسي وحرب جبجبدي إن صو جبجبية وحنقول لعبنا يا محمد يرقيه وأنا ليه هاي مدح هذا الشيء شعب هاللي علماء الدين هذين هاللي وحي ما هنقد وجدين هذين يو سجود حفلة دعاء إذا نقبت عرفتي كل حشين محمد ما هنقد وجدين إذا ما حدك على قب الشيء بلنقات كإذا لسمي يوم مدة الصومالية ده كده ونسوا معاشر وناصر قبش أنا كورجينا أنا بدعينا
maadada Ah, nugaas halkan u jeesatid. Ah. waxaa ugu mahadcelinayaa intii barnaamijkan ay soo daba qaadatay oo meesha wada fadhiisa oo wada dhegaysatay aada umahadsantay way aad waa mahadsantahay ruqiyo guni gabagabo waalid iyo walaalo ayaa ku hor fadhiya qaarna way ku daawanayaan maxaad dhihi lahayd dadkan ku garab taagan wayahay daawadayaal intaas ayaan jeclahay waayahay yaa haya microfonka labada kelima waxaa weeye midda koowaad horta waxaan in badan la sheegin waa la yar maray oo sheekh iyo dalxa sheegay gabadha aabbaheed wuxuu mudan yahay meedyuhuna in badan ma sheegin soomaalidu gabadha wuu bixiyey sidii sharcigu u oggolaa buu u bixiyey sharaf iyo karaam buu mudan yahay waxaan idinka codsanayaa arrintaa inaad aada u baahisaan meedyahana idinkaa hormuud barnaamijka uga ah gabadha aabbaheed inuu bixiyey sidii sharcigeedu uu ku bixiyey kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga uu raacay uuna ku mahadsan yahay intaa ha lagu celceliyo midda labaad cabdiraxmaan baa i xusuusiyey qoyska dhibku markuu dhaco sulxi baa loo baahan yahay dowladda waxaan ka codsanayaa anoo magaca odayaasha soomaaliyeed ku hadlaya qoyskaas meel weyn oo xaflad ah inay keenaan hooyadii la keeno ayadoo la dhexdhexaadinaya qoyska gacanta laysu gelinayo ilaan waxaanu doonaynaa labada lamaane inay muxuu ahaa wanaagsanaadaan ilaahay wax fiican kala siiyo reerkii dib u midooba labada dhinacba gabadha ciddoodii iyo wiilka ciddoodiiba inay midoobaan baa la rabaa haddii kale dhaqan ma imanayo dowladda waxaan ugu baaqayaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu ku xigo mas-uuliyiinta kale ay ku xigaan reerkaas in nala soo hor istaajiyo soomaali oo dhan ayagoo gacanta laysu geliyey oo dhibkoodii lasoo afjaray sida cabdiraxmaan uu sheegayna hooyadu xabsi kuma sii jiri karto waa wiilka hooyadiis waa gabadha hooyadeed in laga raaco dhanka wanaagga xilligaanoo kale markay taagan tahay wanaag baa loo baahan yahay intaasaan rabaa in badanna waa idiin mahadcelinaya inaan idhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada waa mahadsantaha waayahay waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo agaasimaha dalson media xasan cali giisay oo aan jeclahay inuu erayo kale doonayo inuu la wadaago daawadayaasha wax kale maaha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo caawa runtii shaqadan aad arkaysaan iskama qabsoomin waa hawl adag oo waqti adagna la soo geliyey dhammaan bahda dalsan ee ka qayb gashay waa u mahad celinaa si gaar ah 10,000 oo qofooda caawa life ah oo Soomaaliyeed daawanaysa waxaa saamaxday shirkadda Hormuud in dadkaas caawana daawadaan waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahad celiyo sida ay uga taxadireen inuusan khad ka go'in inuusan internetku uusan khalal ku imaanin runtii si gaar ah ugu mahad celinaa inay dadka Soomaaliyeed u saamaxeen halka saaci bar hawada aan ku jirnay in si saamiya 10,000 oo qof live ay tahay hadda ay daawanayaan barnaamijka waa maasantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waa daawadayaal xildhibaan waan jeclaan lahaa dad badanaa raba inay hadlaan maadaama dad jacayl aad gashay heesaha oo adigoo kale ku habboon in loo tiriyo iyo gabadhaan oo kale marka isku kiin qiyaaso xoogaa reference yar ma haysataa mise waa lagu xasuusiyaa dusha nabar ha taafsiin ha dagaalin waa gobe hadal doqon ma garataa ku dayin ma yeeshe intaasaa kugula dardaarmay waa dardaaran waayo aad aa mahadsan tahay waxaan jeclaa dadaa gadaal ka hadlayo doonaya inay hadlaan waan jeclaa ayaga laftirkooda waan idin siinaynaa laakiin aad soo koobtaan baa idinka codsanaynaa maadaama waqti nahayo gabadhaan kaa horumarinaya wiilka gabadhaasaan kaa horumarinaya bismillaah caawa farxad ay tahay maadaama lamaano jecel oo isjeclaayeen inay nolosha jecelkooda inay
maanta askiinba waa haweeye facebook waxaa kusoo maxamed waxaa kamid dhalinyarta magaalada ugu firfircoon marka ma soo koobi karo baxsanahay leeyahay ruqiya waxaa inaa ruqiyo waxaa kaana jecel inaa u adeegtid noqotid mid saygeeda ka dambeyso sida usoo dhawa adeegta ka daranaan kaasii rajeynayna waa maasantiin waa maasan tahay wiilkaa gadaale yaa codsanaya inuu hadlo بسم الله الرحمن الرحيم وين سلامي وحن أمهد إلينا دمان بشوين الصوماليات وحن كلام أمهد إلينا بهذا راديو دلسن تلفزيون كا وأرنتا نوتا بجلسي عاوة هذه ما سنتين أدام صون لابتو برامج كا برامج كا أولوي ما دمشق runtii aniga waxaan arintan aan ku qiyaasay oo aan iri malabkii murugada ku milmay runtii laba qof oo isjeclaaday oo gooni isula baxay oo si sharci la isku siiyey haddana muruga uga dambeysay aad iyo aadaan horta uga xumaay masiibadii dhacdana waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun marxuumka allah u naxariisto midda kale arinta oo qoyska oo laga dhawaajiyey oo la yiri haddii miro iyo nuxur laga rabo in dib loo fiiriyo oo surax lagu dayo aaday u wanaagsan tahay laakiin waxaa kasii daran murugada oo la yaab kale ay tahay